وقتي مركز رجيس جوكتا واحد يقول لك افتما رج ملها سمروكين دمر بيلي بالي هذا والله دمر نمل هذه نص صوت واي رج ملها ضد دوي جوكا واحد قرا لي لكن قرا دار استعمال كذي صاحب ورد وحسي قد عكرن بيضط قصاصة قرن يا صاحب داو ديال صد وهذا ملك سودوني ذك جوكتا نديت هاي مركز رجيسي ودنا الكسوب وقت وحنكا عسنا سن حريص الجنة كنا سكرايب سارتو سيدو كلام مقال كنا لايك هذا سارتو ninkaas aad arkaysan aan idin soo daayay waa ninkii ahaa xiliwaan maxamed abiib oo cabbaar u xirnaa nimankii asanama aha maanta uu hadlay waxyaalo badan ayuu ka sheekay horaan markii xabsiga laga soo deynayay wuxuu ballan qaaday inuu hadli doono ummada islaamka ama ummada uu ka dhashay reer boorama ama reer awdal waxa dhahdidbo waxa uu soo arkay iyo wixii lagu sameeyay iyo dhibaato loo geystay uu sheegi doono بل مقالك قيبتي سدنبه واكن إلا داو كدبنا آنين فافاهيو صندوق موسى او دكتي بورما سيلا لوهيا دلا او دكتي هادي عد بورا لورهدو والله امت الصومالي دو دده دده دد كتكورن او دغما او ليتا او نبلوغ لقرسن بانقونيس سيدو كان واحد دي فريا إلا داقال ماماها جيتك كلي اي وحلا قصحو وحا جيرا هباب نبدون او كحكمدي او احتر بدن دي مشاية ديك داتا ديغونا وهاب كوغو دمبيا اي دولمي لغو ديدو سيدا در تيد مات حكمة دانا دي فريا واينان موسى عدكي نكاقا عارسنو إساق يكو اللميدكا واين عدكي نو بقول يسي ديتك كوني عدية لا موسى ماتا لغو عدية وادار كيسان وحاو كهال ليو حلوان محمد أبيب مالنتي لقفتي إلا مالنتي لسود ديناي وحي وكسقنا اي وحو صوار كي ayuu sheegay sidoo kale tolkiis wuxuu kala tolkiis wuxuu kala hadlay inaysan muuse wax liiraaho aysan cod seenin oo wax cod ah ama u dhaw ama ay santuuqa ku aarsadaan maadaama haddaysan ahayn dad hubaysanaysan ahayn dad had wax dili kara aysan ahayn oo gooni u taagan wuxuu yiri waa inaan ku aarsanaa horta santuuqa waa inaan ku aarsanaa asagoo ugala jeedo codka qodobka uu reeyo waxa uu yiri oo kale ree awdal dad xaniya la way joogan laakiin xaniya aadan ku aarsanin ama aadan ku shaqaysanin maxay ku qaban karaan ayuu yiri xildhibaankan marka hadalkiisu uu dheeraa ma soo wada qaadan karno maadaama shuruucda youtube u taal aan la ogoleyn intaas yar ayaan kaga soo qaaday laakiin xildhibaankan wuxuu ka sheekeeyey in bahdil badan ama dhibaato badan ama dirdil badan loogu geystay intuu xabsiga ku jiray xabsina lama geerin wuxuu ku xirnaa guri nin leeyahay ku xirnaa xildhibaanka marka sidoo kale wuxuu sheegay muuse wuxuu u xiray ama godka uu geliyey ama xabsiga u geeyey inuu rabay intuu codka kasoo intuu doorashada ka dhammaanayso ama codka laga helayo ama laga kala baxayo ama ruux madaxweynaha oo soomaaliya uu kusoo baxayo inuu maxamed abiib ka xirnaado maadaama uu lahaa ninka maanta dadka kaa reebi karo ama codka kaas leexin karo si ruux kale uu ugu shubo waa ninkan ilaa wuxuu islahaa intuu kasoo baxayo ama intaad adiga kasoo baxayso ha kuu xirnaado ama xasaanada ka qaad oo ruux shacabkiisa dhexdiisa ku bax dilan ka dhig si aan waxba looga dhegaysanin laakiin muuse tii ayda ahayd waa u suurageli weysay waxaynu usuurga maxamed abiib inaan xilka laga qaadin maadaama uu kulahaa asxaab fiican ama saaxiibo uu kulahaa xildhibaanada dhexdooda shacabka uu ka dhashay ama uu kasoo jeeda ama gobolka uu ka imaadayna ay ahaayeen dad taageero u hayo oo asna hindhahooda mar horena wax u qabtay haddana garabkooda istaagnaayeen marka muuse labadii rajo wuu ku guuleysan waayey ninkan wuxuu rabay intuu xiran yahay inuu xilka ka qaado oo sumcad dilo bahdilo marna wuxuu rabay intuu xiran yahay doorasho ay dhacdo kadibna uu saa kursiga ugu soo guuleysto labadii xaalo muuse horta midna uguma suuragelin muuse marka caawa muuse biixi caawa waxa ugu weyn oo kursiga gafin karo ama hadda uu ka shakinayo ama uu leeyahay yaa ku dhaafi caawa maxamed abiib maadaama horaanba gobolkaas aan laga jeclayn oo ognahay dad badan in lagu dhibaateeyey ama lagu bahdilaan ognahay haddana caawa waxa uu ka cabsanayo ama ugu daran ama doorashadan muuse uu khalkhalka ka qabo waxa waaye ninka la yidhaaha xildhibaan maxamed abiib labada ninba isku mid waaye cirre iyo muuse waa labana ilmadeer ah maadaama maxamed abiib uu beel kale kasoo jeedo soomaalidana ay kala beelbeel tahay laakiin si kastoo ahaataba maxamed abiib hadda taamkan ama doorashadan wuxuu si fiican u garab istaagan yahay kuurihiisana uu asaga iyo dadkiisaba ee ku xisaabta uu siin doonaa ama dadkiisa suu sheegay siin doonaa ninkii la yidhaaho cirre saan filaayo suu asagoo ka dhawaajiyo wuxuu yidhi ninkii siiyo muuse kuuro siiyo
ummad ayaa nala yaabi doonto islaamka ilaahay kala yaabi doono xitaa wuxuu yiri gabdhihiinna waxay gaari doonaan heer aan la guursanin muuse marka gobolkaas wuxuu u geystay wax weyn waa wax yar maaha ilaa waxaan ognahay xildhibaankoodi inuu xirnaa cabaar xirnaa soddon cisho xirnaa hadda maadaama la soo daayay gabadhii safiir tusma la dhahayay ayadana in ayadana gurigeedii wax dhan la gubay kadibna ka carartay sidoo kale waddankoodii hataa ama meel ka mid ayaga ay degayeen nimankan in ethoobiya la siiyey oo lughayay iyo saylac ethoobiya la siiyey ayaan ognahay marka xildhibaan maxamed abiib waxa uu ka dagaalayo ma ahan xariggiisa besa ma ahan waxa asaga shaksiyadiisa ku dhacayna ma ahan laakiin muuse ayaa wuxuu samaynaya gobolkii dhan ama ninkan uu kasoo jeeday ama reer owdal dhan ayuu si gooni ah u beegsanayaa uu rabaa inuu meel kasta ka xajuubo oo nin wax garad ah ama nin waxtar leh ama gabar waxtar leh baysan ka soo bixin si ay u ahaadaan dad maskaxda laga gumaysto hadday doorasho noqotona kuuraha laga qaato haddii kale oo buuxdi noqoto ama canshuurta laga qaado lagu adeegto dad canshuurtu laga qaato inay noqdaan oo waddanka lagu dhisi bis ayuu ka rabaa asaga oo xildhibaan macno leh uusan kasoo bixin xildhibaanad macno leh aysan kasoo bixin ugaas hadli kale uusan kasoo bixin oo wax kasta anaa kuu talinayo adiga hindhaha iga fiiri inuu muuse saas ku sameeyuse rabi gobolka owdal laakiin hadda tii ay dahayd way suurageli weysay waxaan u malaysaa damacii muuse inuu ku dhacay hog inuu ku dhacay maxaa yeelay maxamed ayuu bannaanka ayuu joogaa kumanaan kaloo asaga markii asaga la xiray ka danqatay oo ficil aragtay oo kor usoo baxday ayaa hadda bannaanka taagan oo meel walba ka hadlayso muuse marka waxaan leeyahay hadda waxaan u malaynayaa gobolkaas inuuse sanadkan ooga xisaabtami doonin wax cod la yidhaaho ama wax uu ka hala iska dhaafe in hataa hal kuuro ama hal cod uusan ka helin ayaan filaa maxaa yeelay asaga ayaa siyal horaan dadku wuu ola simanaa madaxdun wuu ola simanaa laakiin markuu ayaga dhexdooda ama xildhibaanadooda inuu bah dili ku keenay ayaa ayagana waxay gaareen go-aan ayay gaareen ilaan waxaa la dhahaa waraabo daalay dirirtiis ayaa loo tagaa maxamed ayuubna marka waxaad u malaysaa inuu toosh ku ifiyey dadkii asaga haystay ama dadka reer owdal dhibaateyn jiray inuu toosh ku ifiyey hadda marka muuse gobolkaas rajana kama lahan tii ilaahay waa meel iyo afgembi milatari inuu waddan ku qabsado waa meel laakiin waxaan u malaynayaa taamkan in la reebay xildhibaan maxamed ooy marka waraysigiisa meeshaas ayuu kusoo gabagabeeyey ugu dambeyntana wuxuu shacabkiisa ama ummadda uu kasoo jeedo ilaan soomaalida maadaama kala beelbeel ay tahay dadka asaga uu kasoo jeedo wuxuu u diray uu ku adkeeyey maanta haddii wuxuu yidhi muuse aad codkiina siisaan ama kuuriin aad siisaan waxaad noqonaysaan buu yidhi dad gudaafad ah oo dhintay oo nooleyn ayaad noqonaysaan buu yidhi ma aqaano wallaahi dagaal waxaa dhex maray oon caadi ahayn xildhibaanka horaanba xildhibaan iska hadlayuu ahaa laakiin waxa dhibaatadan ama karkan ka keenay dheriga waxaa la karka waxaa ka keenay kuleelka waxa kuleelkan ka keenay ama maanta inuu hadlo ka keenay ama saanu hadlo ka keenay ani waxaan isleeyahay waa culees asaga la saaray maadaama asaga hadda nin soomaaliland aan ka go-alah maahan maalintii ugu horreysay arkin boorum lagu soo dhaweynayay wuxuu yidhi asagoo kumanaan afar dad intaasoo kun lagu qiyaasay isagoo la joogaan meesha hadallo kale ay ka reebeen ayaa wuxuu yidhi soomaaliland ha noolaato maadaama hadda mucaaradka ama dadka qaarki ay ku eedeynayaan inuu nin soomaaliland burburkeeda rabo uu yahay laakiin taasi waxba kama jiro si kasto ay ahaataba wixii kasoo kororo doorashada soomaaliland iyo xildhibaan maxamed abiib iyo khilaafka u dhexeeya s n m meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa daawadayaal muuqaalka sii sheergaray asxaabtiina la wadaaga waadna mahadsantihiin.